بوتلان عبدولي محمد علي قاس يا مانتا وحا وكرمير هولايت كتغي صلقي عيدا مدى يوليبا تشيل كويني مقالة بوصاصي حرونتو قبل كباري سوغو سيدو كلنا مدحوينه وبوغدي حروين كدد كبارك عياشا يكونو مقالة سي بوصاصو سيدا فاهمتا واركان وهلكا ينوغسو دير يوم محمد ياق عبدالله وصومالي تشانل بوصاصو وغسور رما madaxweynaha Puntland professor Abdulle Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyaan wasiirka tirsan dawladda Puntland sida wasiirka arrimaha gudaha Ahmed Cilmi Ismaan wasiirka caafimaadka Dr. Saadiq Eeno wasiirka dhalinyarada isboortiska Cabdiraxmaan Shaah Xasan iyo wasiirka kale ayaa socdaal kormeer shaqo ku tagay qeybta booliska gobolka Bari saldhigada booliska xabsiga dhexe Boosaaso halkaas oo saraakiisha gacanta ku haysta uu ka dhageystay warbixino waxana ka dib madaxweynaha iyo xubnaha la socday ay booqdeen barakacayaasha degan bariga Boosaaso halkaas oo barakacayaasha kaga dhageystay xaalada ay ku sugan yihiin madaxweyne ayaa socdaalka ku kala bixinayay Boosaaso waxa uu qayb ka ahaa kulamada ay xogta ay kala qaadan doonaan qaybaha bulshada ay ku dhaqan Boosaaso oo maalmada shalay si weyn loogu soo dhaweeyay markii uu soo gabagabeeyay socdaalka madaxweyne Cabdulle Gaas waxa saxaafadda uga waramay afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdullaahi Maxamed Jaamac Quraan Jacel waxaan si kooban saxaafadda ula wadaagaynaa maanta waa tahay 23 bishii 3aad safarkii madaxweynaha dowladda Puntland uu ku yimid gobolka Bari khaasatan degmada Boosaaso سفر كاسو بالحينه هو كسر دار الشلي ما أنتنا مدونه وحنا كل بحي سعد الكيس كواد وقيمة تدق مدى يقبل كا يبهيد السيسي جود الحين ما أنتوا حكر مير كسر سمير محل لير ركع عطي بهيد هذا نفسه بنوها قدومي قيمة بوليس كقبل كباري وحنا كل مدحينه سك هو نصور المري وسنا وقت بدن وسيء يسلك برتمها يبهيد السوسو أركي وحنا كل مدحينه سلو كلا وسو أركي وسوتي وتجي saliga biyo kulule ee kadibna madaxweynuhu wuxuu tagay xabsiga guud ee xabsiga weyn ku yaala gobolka Bari ee halkaas oo uu ku arkay maxabiista ee kala gidisan ee ku xiran meeshaas iyo hanaanka loo dhaqmo ee oo si runtaa fiican cajiib ah uu ku soo arkay madaxweynuhu iyagoo la baray duruus xagga farsamada gacanta u badan ee qaybta haddana wuxuu madaxweynuhu ku dambeeyay oo soo arkay dadkii maxabiista Burcadbadeed laga soo qaaday shiisalis oo iyaguna kula hadlay kadibna madaxweynuhu wuxuu waqti badan siiyay xerada barkacayaasha gobolka Bari IDB-da oo madaxweynuhu cabashooyinkoodii iyo waxyaalaha ay doonayeen iyo mas'uuliyadda iyaga laga rabo inay maaragtay muxaalaftigooda uga qayb qaataan xagga horumarka iyo amniga ee madaxweynuhu ku faray safarkaas oo socdaalkaas madaxweynuhu sii wadi doono haddii rabeedmo si uu u ogaado baahida guud ee gobolka iyo tan degmada khaasatan iyo Puntland guud ahaanba mahadsantahay maxamed Cabdulla Soomaali Channel Boosaaso